madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa fariin qoraal ah u diray gudoomiyeyaasha isbaheysiga UNP EASN kaasi oo uu kaga dalbayo in dib loo ambaqaado wadahadalka siyaasadeed ee u dhexeeya labada urur siyaasadeed ee ka dambeeyey heshiiskii guud ee bishii December 30-keedii sanadkii hore. Wadahadalka u dhexeeya labada urur siyaasadeed ee EASN iyo UNP waxa uu ku jiray hakad intii lagu jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhambaalkiisa madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu ugu baaqayaa oo kale in labada urur siyaasadeed ay dardar geliyaan wadahadalka siyaasadeed si loo xoojiyo buu yidhi hannaanka horumarka horowdhigga dhaqaalaha iyo siyaasadda intaba. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxa kaloo dhambaalkiisa uu ugu baaqay dhinacyada in ay si hubaal u diyaariyaan joogteynta mustaqbal wanaagsan iyada oo layska fogeynayo dib u noqod wiiqa horumarka dimuqraadiyadda bilaabatay. Sidaasi wanaagsan waxaa rajo weyn ka qaba buu yidhi dadweynaha intiisa ugu badan oo muujinaya buu yidhi rajo wanaag. President Gele waxa uu hambalyeeyey hore u socodka iyo natiijada laga helay wadahadalka waxaana uu ugu baaqay labada urur siyaasadeed in ay door bidaan baadigoobka xal dhan oo dhaxalgal ah. Wadahadalka siyaasadeed ee labada urur siyaasadeed ee UNP iyo EASN ayaa ka dambeeyey heshiiskii guud ee dhexmaray 30-kii bishii December sanadkii 2014, waxaana la dhisay guddi baarlamaan oo ka kooban labada dhinac.